gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya wasiirii xildhibaane ka tirsan dowladda soomaaliya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde si weyn ugu soo dhoweeyey isimada puntland iyo dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ka socday isimada lasoo dhoweeyey ayaa mid mid u gacan qaadayay madaxdii kala duwaneed ee garoonka ku soo dhoweysay iyadoo booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada loogu jiro xoojinta nabadeynta soomaaliya iyo isku soo dhowaanshaha ummadda soomaaliyeed islaan ciise islaan maxamed islaan muuse oo ka mid ah isimada lasoo dhoweeyey ayaa warbaahinta la hadlay meesha aanu maantani aad nagu soo dhoweyseen idinkuna noogu soo dhoweyseen inaydaan naga lahayn annaguna aanu u soconaynay taanu ka nimi inaanaan idinka lahayn dhowaanshahaasoo ah idinkaanu idiin nimi aad baan marka idinka guddoonnay shaqada aanu ku maqnayn tii aad lahaydeen weeye tu aan idinka leenahay maahan aad iyo aad baad marka u mahadsan tihiin idinka guddoonnay salaanta iyo soo dhoweynta iyo marxabaynta tirada badan idinkoo matelaya soomaaliya maadaaba madaxdii dhaqanka joogto madaxdii siyaasadda joogto madaxdii dowladda joogto ugaas maxamuud ugaas cali ugaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa nabadoonadii goobta ka hadlay ku soo dhowaada caasimaddiinnii ku soo dhowaada dadkiinnii halkan waxaa ku xaadira sida la idiin sheegay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mas-uuliyiinta golaha xukuumadda federaalka golayaasha baarlamaanka kala duwan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo salaadiinta iyo shacabka kala duwan oo ka soo qayb galay soo dhoweyntiinna sharafaan idin haynaa waa idin soo marxabaynaynaa waana isla joognaa insha allah waxaan rajaynaynaa inaad bulshada magaalada aada waqti la qaadataan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir iyo bulshada caasimadda ay diyaar u yihiin soo dhoweynta isimada muqdisho soo gaaray waxaan joognaa eraboorka muqdisho waxaan u joognaa soo dhoweynta salaadiinta nooga timid dowladda ogeenka soomaalida iyo maamul goboleedka puntland salaadiintaas ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka banaadir guddoonka baarlamaanka wasiirada heer federaal iyo duubabka magaalada muqdisho sidoo kale waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala gedisan oo reer muqdisho ah dhammaantood waxaan leenahay dhammaanteen soo dhowaada walaalayaal ku soo dhowaada gurigiinnii adduuni ee dhabta ahaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noogu timaadaan magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay talabadan ay muqdisho ku soo gaareen isimada puntland iyo isimada dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ka socday wixii war ah iyo wixii maaragtay kulamo ah iyo wixii soo dhoweyn ah dowladdii intii nooga sarraysayna waa idiin diyaar dhaqankii soomaalida halka ku dhaqnaana waa idiin diyaar waxa weeye waxaan jeclaan lahayn inaad waqti fiican nala joogtaan inaad nagu soo noqnoqotaanna waa jeclaan lahayn noo soo dhowaada waa idin jecelnahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu nuur suciid taliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho